بسم الله الرحمن الرحيم. شلتو حالتو يا مجاد تولي رلي هذا ذات عباس وأس أسم لا يوم من الله وصلنا سنة دي برمانا أسم هذا أس أس كذا أي نمان كي الشاب سو ويرين ويليو أبي سيكودلين من اللي يراه ده قو ممت يويل كي سو إلى يتونجر سجل جير تونجر لا يتونجر بن قوبت يمشي كودلين أركا waxay u jirtaa magaaladaas tuuladaas way jirtaa magaalada aanigii meesha magaalada la yiraahdo magaala oo wadkaas ee madax u ah ilaa iyo xubnaha 40 kilomitir ay u jirtaa laabsheedka cusub ayna saaran tahay tuulada ayda marka xanuunkaas oo saakay deegaanka faafi la soo dirsay marka arubti waa loo baxay oo la soo aasay marka waxa saakay ka dhacay degmada faafi waata mudanaad maasantay marka weerarka siduu u dhacay siduu ahay ma dadkan ma wadada loo galay ma guryahooda loogu yimaaday siduu ku dhacay guryahooda loogu yimaaday ilaa hadda fafahin fiican lama siinin laakiin DC oo aan la hadlay guryahooda loogu imaaday yiraahday ciidan baa saaq u baxay war magaalada rumey soo celin laakiin waa xaafada tuulada lafteeda ay soo weerareen waxaana ahayd farfiiq ninkaas ay doonanayeen ninka asagana wuxuu ka mid ahaa 17 qof oo sanadkii aan soo dhaafnay la qoray national police service wax la yiraahdo loo qoray faafi oo in la train gareeyey qoryo in la siiyey ahaayeen lama siinin mar lamanka qoryaha la siin rabaa intalka dowladda yiraahday clashes ay jiraan lama siin karo 17 qof marka 17 qof tuulooyin kala tuulo degan yihiin faafi xubnaha amniga la shaqeeyaan maadaama ay weli NPR yihiin laakiin la siinin qoryahaaga marka farfiiq bay ku socdaan qodon falfaasha todobaad nin kaloo qalif la yiraahdo asagana qolob nimanka ka mid ahay weydiiyeen ninka caaw bay yiraahdeen muusan joogin sanadkii aan soo dhawnay 23 bisha abriilna tuulada tuulo ku dhowan yar hebluu santuure ay dhaana inas santuure ay dhaana meesha ka qaadeen harjad la yiraahdaa laga qaaday asagana meesha laga qaaday oo dadkaas ka mid ahaa marka waxaa la isfafiiq 17 qof inay raadsanayaan nimankan waa niman NPR loo tirayn gareeyey wilin lama siinin qoryahoodii xubnihii amnigana la shaqeynaya waa dad shaqaale ahaan loo haysto marka saas ayaa had iyo xogta lagu soo gaartay iyo farfiiq ay ku socdeen marka mudana sidaad sheegtay saraakiishan ee loo yaqaano NPR hawshoodu waa inay caawiyaan oo ay garab istaagaan saraakiisha booliska ee ciidamada kale marka ma ku muuqgarahana deegaanada xuduudda waxaan filayaa faafina iyo ismaamulka gaarisaba in xad dalka soomaaliya ay la wadaagaan marka bal ka waran ma ku muuqataa in hadafkii loogu talagalay saraakiishaasi ay fulinayaan war wiilasha waa wiila shaqeeyaan wayna fulin lahayn haddii haysan lahaayeen resource fiican oo dhinaca dowladda ka socoto maxaa niman dega hadda dowladda intay ku dhaqaaqayso waxaabay dad yar oo ayad ka mid ah ayaa dowladda la socdaan oo xubnaha amniga la socdaan ciidanka la socdaan oo dhulka tusaayaan meeshay joogaan la shaqeynayaan ay jiraan laakiin dhibka taagan waxaa way faafi dhan hadda waxaa way degmada constituency ugu weyn gaarsooyaan 58 qof keli yaa NPR ah waana dareemi kartaa marka dhulka xuduudiisu 19,000 square kilometer waay kontan isdeedaasna waxaa la qoray waqtigi uhuur waa la qoray dowladda usoo kajaad qof inta la qoray loo dhiyo qaarkoodan iska soo celiyon qoryaha maxaa yaray tuuladan waxaa arkaysaa hal nin joogo inta lagu baarsan lahaa qor iska celinaya waxaa la dhiray tuulada ilaa 15 qof in la qoro laakiin ay jira haddii tuulada 15 qof loo qori lahaa nimankan ma aysa soo galaan meesha waana ku cawannay mar bay yiraan 200 ma qorayna wax la qorayana ma laha ilaa hadda dowladda waxay u sheegnaa baarlamaanka waa ka hadalnaa meel waa ka hadalnaa laakiin waxaa filay waxaan mar walbuna waxay qiil ka dhigan hayaan kalaashasa ka dhacaya intelligence oo benbeen oo aan jirin ayaa meesha laga awuuraya mar walba waxay kalaasa jirin ba kalaasa jira ldhaaya qabiilkana kusoo duulaa laakiin markaa fiirista qoryahaad sida loo bixiyey degmooyinka lagu dhigan annaga waa naga qoryo badan yihiin NPR badan yihiin haddii la fiiriyo faafi meesha ugu amni daran waaye waa haddana meesha ugu NPR yar waaye marka lagu compagareeyo daada 3 or 5 iyada neighborska la ah oo al-shabaab oo xuduudan la qaban soomaaliya ilaa 400 xoogaa bay leeyihiin nagu dhigan laakiin kan asaga waxaa malaa socon qabateen gooni in la saaray ilaa abadan ah wax cusubna ma ahad ku cusub annaga ma kusoo gaarnay laakiin intan problemskaas ajda oo maala ku socdaan garan lahaa ilaa hadda marka mudane wasiirka arrimaha gudaha ama xogeyaha arrimahan ma kala hadashay waan kala hadalnay shir badan laba shir aan la galnay intuu la sagreen ninkan isaga maadaama hadda uu soo noqday laakiin dowladda waxay ku dhisan tahay intelligence-ka hadduu qalad uu bixin hayo ma filayno security uu dhaqaaq qaras gabtigiisa waata annaga hadda boqto weyn ama gaabiska faraha badan aan arkayn waxay ka socotaa dhinaca intelligence-ka
saad fahansanahay maxaa intelligence ka duubay la waxa loo baahan yahay meeshan ida in loo abuuro NPR inta ku dhan ay awr leh dawladda haday dadan macwis leh inta san loo abuurin waa awr hadoo meesha ugu macwis leh yar ugu macwis leh kale hadbata waxa nala ah jar oo iyana al-shabaab ku qaban degmooyinka ijaara iyo dadab iyo wada filsi gaar si ma laa fiis waa meesha ugu macwis leh yar waa meesha ugu NPR yar maqlisa waa meesha ugu jifaf yar ofan ega fiis degmaan faafi constitution waa meesha ugu amn darro hadana ega fiis soo hadde mudan adiga xilbanaanki deegaanka marka soo kuuma muuqatin hoggaamiyasha aad la hadasho xitaa madaxweynaha uu ka mid yahay xisbigiisa aad ka soo jeeda waan la hadalnay waan gud horta annaga executive money muqta qaladka meesha jira waxaa MB waxaa loo haystaa executive MB shaqadiisa waxaa inuu gudiyo inuu cabto inuu qaaliyo xafiis tago inta soo shaqada adig intina waan gudbinaa annaga waata si weyn aan ku qabanay dadaa burra ku qabanay isugu imaadeen مغلس سيفي عن كنديك انت سجيرا الله فريسنا بارلمان كنا عرتنو مالا نساء عالا اما هاي ما زنجين في عركيسي لكن وحي هاتي دولد اغبين تاد دولد قاب قابس كادوي لكن وحاد نوم مغضو عن عركيمو مغلس وحاد نوم مغضو عن عركيمو هاي انترجنس فيليا sidee marka kugu muuqataa aad isleedahay haddii aadi sharci dejiya tahay in xal waara loogu gaari karo arrintan waxaan soo wadaa baarlamaanka geeri rabaa select committee in la bixiyo waa codsana committee khaas ah oo baarlamaanka socoto maadaama cabdi badan aan bixinay ay socon lahda hadda select committee iyo speakerka u tigira select committee in la bixiyo oo kooban oo soo baarto sababta failureska intuu ka imaanhayaa dibkan suu ku socdaa see lagu xallin karaa committeeda marka waxay soo bixis reportkeeda idaa ku amraysa marka dowladda ama intaasana la gudbo aad iyo aad mudane waad mahadsanta marka shacabka bal ugu dambeyn fariin sidee u direysaa dabcan dadkii ehelkoodii la dilay iyo waa khalkhalaya ku jiraan tacsiiqaasa u xirinaa dad anaga naga midna maanta waan darnay inay meesha aadaan lasoo qaybsadaan xanuunka meeshaas ku dhacay waana ka xunnahay dadkan waa ehelaha samar iyo iimaan baan leenahay gacan ka gardaran bay ku dhinteen ilaahay ka jisa bixinaa insha allahu wiilkaa sakiir buu iska ahaa aabaana waxaa leenahay qabri ilaahay u waasiciyo jannad firdowsan ilaahay ugu bashaareeyo waalidkii iyo ehelka lasha anagoo dhanna kudi waxaan leenahay muxamed alusha waxaan leenahay samar iyo iimaan waa loo wada socdaa meesha nin walba waxaa laka cabsiyay gelin nin walba dhulkiisa asaga ammaankiisa hagaysan karaa asaga suu isku difaaci lahaa inuu falkiisa u goro maadaama ay dowladda gaabisay adiga marka gelin sidii aad isku difaaci karta nin walba meel gurigiisu isku difaaci inuu ilaalisado wayaan soomaaliya daanan ma aha weli faafi keli meel walba oo soomaali maanta deganahay lafi ha noqoto meel kasta ayda waxaan dhihi lahaa gaab badan baa dowladda ka dhacay nin walba suu asaga isku difaaci lahaa inuu falkeeda gala waay kama xumin bakoodka iyo turkaanaha kama xumin oo ayaga dhulkooda difaacanahaan annaga cabsi aad ka dhaama annaga dhulkeena san ku difaacin nin walba inuu falkiisu gala loo baahan yahay yaana sugin nin nairobi jooga meesha imaado xal kuu keeno meesha asaga ah ama ninkii imaada eldoreg ama ninkii imaada kiambu inuu xal kuu geeyo meesha asaga ma soconayso taayida adigaas hata hadday noqoto inaan heshiis la galno shabaab waa ka mid adi amnigaada ku muhiim ah haddii wax lagu qaban lahay maxaad samayni